afar boqol iyo toddobaatan mijood oo noocaas oo jawaanada basasha iyo baradhada lasoo dhexdhigay ayaa ciidanka booliisku xalay qabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta birmadka ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland, halkaasoo lagu soo bandhigayay maandooriyaha xashiishadda oo ciidamada ammaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay gacanta ku soo dhigeen kadib howlgallo ballaadhan oo ay qaadeen taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Aade Saqadhi Dabagale ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku soo qabteen maandooriyaha xashiishadda. Xashiishaddii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyaduba qashinka ugu xuna oo afar boqol iyo toddobaatan mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeenu dhan sakhraamin kartaa. Inagu shaqooyinkeena caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne waxaa ciidanka uu diyaar yahay ciidamada Soomaaliland ee booliisku meel kastay joogaan tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga, iyagoo haysto shaqooyin badan haya. Laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala noocnooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan oo habeenkoodba madaxweyne xashada halkaa taalla intaa iyo lamidaba soo qabtaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iftiimiyey qorshaha qaran ee lagula dagaalamayo mukhaadaraadka si bulshada looga badbaadiyo dhibaatadiisa. Shalay u dambaysana waxaanu isugu yeernay guddii odayaalaha oo isxil qaatay oo booliiska iyo guddiyada nabadgelyada xaafadaha la shaqeysa oo madax dhaqameed oo cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. Barnaamijka waxaan wadnay bahashaas unana ka arkaynay imika halkaas taalla ee jawaanada ahee tirsan baalka. Waxaanu doonaynaa ololaheedu inuu gaaro ilaa iyo magaalada xaafadda aqalka inuu gaaro. Ciidanka booliiska qayb weyn baa iminka ay ka qaateen waxaan ku dhahdaayay daraagiskan waxaa hadda xiran kun iyo boqol baa xiran eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhaadaraadka noocyada kala jirsan lixdii bilood ee u dambeeya dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa, khamriga oo kale lix iyo labaatan kun iyo jarjar toddoba iyo labaatan kun ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay lixdii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Soomaaliland oo dhan mar bay wada sakhraabin karaysa. Intani Soomaaliland oo dhan xashiishadani bil iyo googaba inawada seexinaysaa. Marka iminka xoog iyo dardargelinba badan baa lagu wadaa. Waxaan doonaynaa markaa inaan hoosna u daadejino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland ku hambalyeeyey shaqada ay qaranka u hayaan. Ciidamo la yidhaahdo ciidamada amniga qaybta security-ga oo dhowr nooc ah oo afar iyo labaatanka saacadood qofku uu shaqo ku jiro waxaa hubaala ninka booliiska toban sano ka shaqeeya ee si dhaba hawsha booliiska u qabta inuu la mid yahay ninka afartan sano shaqeeya. Waayo maalinta uu booliisku shaqeynaya waxay la mid tahay laba maalmood maadaama aanu saacad kula maskaxdiisa shaqo ka baxay. Xataa hadduu gurigiisa caruurta la joogo dareen war baa ku taagan booliiska hawl kale ayaa u taalloo ciidamada kale wata u olin. Booliiska wuxuu galay cadaaladii ninka booliiskii ifka iyo aakhiradaba cadaaladda saarinay aakhira janno toosan uu ku tagi karaa cadaabna uu ku mutaysan karaa. Cadaaladdaa la raadinayo ee dadkoo dhami leeyahay cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa. Maxkamad kanaa jira xaakimka iyo qofka garta qaadaya waxa koow ah cadaymaha uu soo qoro baaraha isteeshanka jooga ama kiiska galay. Hadduu baaruhu dalka dembi galiyo cadaalad darro soo qaado uu xaakimku xukumo oo madaxweynuhu saxiixo oo ninkii lagu dilo wuxuu ahaa nin qaranka ka amaartay dembi ka galaama qof dilay oo dembigaas qaladii uu soo qoray ayaa ninka baarihii halkaa ka soo bilaabay. Xaakimki dembi ma leh oo xeraliyaagu dembi ma leh oo madaxweynuhu dilka saxay dembi ma leh. Waxaasoo dambi wuxuu saaray baarihii. Hadduu intaa xaqa soo maro si cadaaladana waa ahlu jaano khayr shaqeeyey oo shar qaranka qabtay. Booliisku awood hawsha idin saaray dadka dheertiyiin ee intaa dooshi idin saaran ee booliiska ka wada muuqata markuu afartan jir gaaro ninka booliis shari tuban shaqeeyo laba dhafoorbo dalaba cirana waa leh way ka muuqataa dhibtu haya.
لكن هذا دب تاسه وانا سر استعماشه وحلاقيا واقف يا اخره انا عبور سر كهرباء مدن مسبيح عبدي مدحناها جمهورية الصومالي لان ايا كور رمي دور كعيد مدى بوليسكا اي جمهورية الصومالي لان اي كل يهين اسمها قرنكا اي هرمرين تيسا بايع مشترد على دار مورسان ما يرى حشيش مو اروريان كام عدنا الله مقالين وسيرها قارق روح بدر مكحيستان او تاي محدين ماذا حويرنا مالها قعام متاكتاقين وتوالكا سوتاقو هذا انا بوليسكو اوغد ووين او راي اوديمرين او دافع عن قرنكا اي عيد مدى كلا امام waxaan ka rabaa marka aan ku dardaaraya awooda la idin diibay ee nasiibka u yaratan ee dib iyo dheef iyo ajar iyo aakhira ee cadaaba keenay karta inaad si wanaagsan iyo wada wanaagsan martaan ilaa imka guriga Soomaaliland uu ka tilmaamay gobolada gobolka Geeska Afrika aan deganahay Ridwaan Aidid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland